sire hoobiyaala ayay dagaalamayaasha hubeysana al-shabaab xala kusoo tuureen degmada ceelheer ee ka tirsan gobolka galgaduud halkaasu farisamo ay ku leehiin cutobyo ka tirsan xoogga dalka oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka

uayhoobiyaasha ay ku garaacayaan goobaha dadka shacabka ay ku sugu yihiin ee gobollada dalka saraakiisha ciidanka xooga dalka kuwa deegaanka waxay sidoo kale xaqiijiyeen inay ku raajoogaan xubnihii weerarka soo qaaday islamarkaasna ay doonayaan in meel kasta ay tagaanuga dabategi doonaan hoobiyaasha lagu soo garaacay degmada caleee gobolka galgaduud ay saraakiisha ciidanka xooga dalka sheegeen inaan laga soo tuurin meel fog isla markaasna ay doonayaan in ay weeraraan goobo kala duwan oo markaas ay tuhmayaan inay ku sugayeen xubnaha hobyaasha dhawrka kusoo tuuradegmada ce gobolkagalgduud degmadaktirsangobolkagalgdud wab a ka tahay

hoobyaasha ay ku garaceen kooxda argixisada al-shabaab degmada ceerleer waa qayba ka tahay dhibaatooyin dhowr ah oo ay ka geysteen deegaano badan oo katirsan galmudug oo qayba katahay degmada camaara oo ay geysteen kasaare kala duwan oo isugu jira dhimashii dhaawac waxaana dadka xogaalka ay xaqiijinayaan in al-shabaab ayyaraatay awoodii gobolkana ku lahayn maadama aysoo tuurayaan hobyaal kala duwan oo markaas agudanleyiiin ina ku dhibaateen dadka shacabka aee kusugan degmooyinka frsma xoogaa kuleyihiin ciidamada xooga dalka soomaaliyeed oo garabka hel darawista galmudug iyo ciidamada deegaanka وعن مركز سعيد كحوق الدلك كود ديجان كيشجان إن يقطع فيه عدة دقيم كاسيس لمركز إن أيسن دعدون إن إن كحد أرجع السدا هيدب قصة وران جوبها جوب حسن أحمد محمد ريدي كولومبي عداد كيديو إيش بس الله أكبر ورمى قات بيلان أركاي أبا متيا تربتا مسا تبلل تيا الله إله هبا الله بين سومالي سودانيس سومالي سودانيس هوسبيتال إس إس إتش بريمير وولد باهت راح بلشنا كوبي حبيلك كدو كو إبسو أما كجي إبسو بريمير وولد أديجا أديجا